أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد نوقع صبتهاي مع السند halkani waa xarunta wasaaradda gaashaandhiga oo ah taliska ciidanka xogga dalka Soomaaliya waxa kulan ku yeeshay saraakiisha taliska guud iyo qaybaha ee ciidanka xogga dalka Soomaaliya kulanka waxa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka xogga dalka general Odawa Yusuf Raagi taliyaha ciidanka cirka xogga dalka Soomaaliya general Maxamuud Sheekh Cali taliyaha ciidanka dhulka xogga dalka Soomaaliya general Maxamed Tahliil Biixi kulanka ayaa waxa looga hadlayay xaaladda guud ee amniga dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgalada ka dhanka ah maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab saraakiisha ayaa intii kulanka uu socday waxay iska xog wareysteen xaaladda guud ee amniga dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa dagaalada lagu ciribtirayo kooxda nabadiidka argixisada Al-Shabaab taliyaha ciidanka dhulka xogga dalka Soomaaliya general Maxamed Tahliil Biixi ayaa ugu horeyn ka warbixiyay waxyaabihii uu qabsomay ciidanka dhulka xogga dalka Soomaaliya waxaan rabaa halka inaan ka cadeeyo maanta mustawaha uu marayo ciidanka xogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka dhulku inuu yahay mustawa aanu ku faani karo shacabka Soomaaliyeedna ay ku faani karaan in aanu meel marayno meelna laga yimid oo laga soo talaabo qaaday meel kalena noo dhiman tahay sanadkan wuxuu loo ahaa sanad runtii aanu aad xoogga u saaray tayeynta ciidanka takhasusaadkiisa kala duwan hadday ahaan lahayd sancada caafimaadka gaadiidka iyo noocyada kala duwan howlgelinta intaba ay sanadkan noo ahaa taliye waxaan rabaa inaan ku yiraahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ciidanka dhulku waa ciidan maanta marahaya meel wada shaqayntiisa saraakiisha saraakiil xigeenka dhammaan sareeyaashu meel maanta aad ku kalsoonaan karto adiga wada shaqayn aad u wanaagsan oo ay wada leeyihiin taliska guud iyo ciidanka dhulka iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya taliyaha ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliya general Maxamuud Sheekh Cali Dable Bayload ayaa ka hadlay waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waajibaad aan la saaran inaan dalkan iyo dadka badbaadino siyaasadda waa qaldami kartaa laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inuu qaldamo ma hadday siyaasadda qaldanto annagu waxa naloo diray inaan ilaalino maxay tahay amniga dalka iyo dadka inaan ilaalino ayaa naloo diray laakiin inaan siyaasadda ku milanno waan annaga siyaasadda qayb ka qaadanaa nolooma dirin nolooma dirin laakiin inaan dalka badbaadinaa naloo diray sida hadda maalin shalay maahan daraato ee taliyaha xoogga iyo taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha booliska ay sameeyeen waa inta madaxdii u tageen iyagu ay wadeen ay garwadeen ka ahaayeen waa waxyaabaha annaga naloo dira taasaa ka mid ah inaan waajibkeenina gudanno oo amniga ilaalinno madaxdiina aan isu soo jiidno waa annaga aan dhibaato ka ilaalinno ugu dambeyn taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed general Odawa Yusuf Raagi oo halkaasi ka jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo kaga hadlayay xaaladda guud ee amniga dalka iyo waajibaadka horyaala ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ciidanka faray in ay ka digtoonaadaan ku milanka siyaasadda saraakiisha qiimaha badan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee halkan fadhiisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wax kuma qaba kariyo gurubo iyo kooxo gaar ah inay dabada ay la galaan aragtiya gaar ah in ay raacaan waxba kuma qaba karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida waxay wax ku qaban karaan isku duubni waxay wax ku qaban karaan isku xirnaan waxay wax ku qaban karaan iska warheyn waxay wax ku qaban karaan iswareysi iyo in aanay ka leexan kaalinta xaqqa ku ah oo ay shalay u dhaarteen haddii ay timaad kala dhantaal aragtida ciidanka iyo awoodda ciidanka waxa imaanaya in aan gabno waajibka iyo mas'uuliyadda aan lahayn hadday timaado inaan gabno waajibka iyo mas'uuliyadda aan lahayn waxaa imaanaya wixii aan ilaalinaynay in ay meesha ka baxaan hadii wixii aan ilaalinaynay ay meesha ka baxaan waxaa imaanaysa laba isku soo laabata inaysan dhicin in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xubin kasta oo kamida darajada uu doonayo hal ahaado
فريستو فكره فهمنا كالنت او كليه دالكا يبصشن او كليه انك استاغن اي واجب مقدس كوتا دمان عيدن كحوغ دالكا صوماليا ديغان كو دون هجوغو ميشو دون هجوغو ان لغالو هيغن بوحا او دميستران او لغو سجنانا يو غوبها شغاله يحروين كعيدن كاي ليهين دين عوالبو اي تهيني ديات لغا هاناي sidoo kale in laga fogaado wax kasta ee keeni kara aragtida ciidanka inay kala qaybiyaan ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed ayaa guud ahaan dalka oo dhan waxa uu ka wada howlgalo lagu baxsanayo haraadiga maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab waxa maanta halkan u taaganahay oo ka dhaqaaqaya barkamida baraha loo cayimay banaanbaxa lagu diidayahay afgambiga madaxweynihii hore maxamed abdullahi farmaajo oo ku sameeyay dalka 27kii bisha December 2021 dadkani waxay diidan yihiin oo ay rabaan dareenkooda dastuuriga inay ku cabiraan ra'yiga ay ku diidan yihiin afgambigaas iyo habdhaqankii xumaa ee guracnaa ee lagu xayiray ee lagu qabsaday xaruntii golaha wasiirada iyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha afgambigii lagu qabsaday ayay ka horjeedaan dadkani dadkan waa dadkii shan sano ka hor dadkani waxay jidadka u soo istaageen inay taageeraan maxamed abdullahi farmaajo shan sano ka hor u soo istaageen maantana waxay u taagan yihiin inay habdhaqankiisa guracan iyo doorashada uu diiday afgambiga uu dalka isku dayay inuu ku qabsado xayiraadii iyo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisu xoog ku qabsaday iyo caburinta ummadda gobolka banaadir iyo ummadda soomaaliyeed guud ahaanba ku wado in laga hor yimaado la yiraahdo maya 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 afgambi maya doorasho afgambi maya doorasho afgambi maya doorasho afgambi maya doorasho ha afgambi maya doorasho ha maxamed abdullahi farmaajo ha afduub ku xoga baahsan oo maxamed abdullahi farmaajo ku hayo sharciiga wadanka maxamed abdullahi farmaajo dadkii soomaaliyeed wuxuu ka dhigay miduu baabashay miduu qabri u diray miduu tahriibiyay maxamed abdullahi haduu gar qaadanayo maanta waa la hadlaynaa hadal bay joogtaa maxamed abdullahi waxaan ku leenahay filada ka soo bax shan sano ka hor maanta oo kaleeta dadkii kuu banaanbaxayaan ka mid ahaa maantana waxaan u banaanbaxayaa inaad fillada ka soo baxdo sababtoo ah wax sharciya kuma joogtid heshiiskii 17 September adiga ayaa jabiyey waan ku ognahay fillada wax shaqa ah kama haysid shaqada keliya oo aad qabatay waa laba soo bax oo aad samaysay shaqada waxaan ku ognahay ra'iisul wasaare Roble Roble ayaan ku ognahay shaqada waxaan rabnaa in shaqadaas lagaa guto waajibka shaqo ay dadkaas gutaan maxay ahayd toole ma rabna anaka maxay ahayd toole in doorasho la'aan wadanka ka dhaco dhalinyaraanahna mustaqbal ah leenahay waxaan u harjadeyno oo u halgameyno oo banaanbaxan u soo abaabulno waxay tahay in aan rabno maxamed abdullahi oo isku dhiibka inuu na soo gaaro aniga haddoo isoo gaaro aan kuwa iga dambeeya jaanis u sii siiyo oo isoo gaaro laakiin haddaa adigii rabto inaad shan sano ka bacdi afduub aan ugu haysato annaka afduub dooni mayno dooni mayno dooni mayno ra'iisul wasaaraha la hadlayaa ra'iisul wasaaraha la hadlayaa ra'iisul wasaare garbahaada la joogaa dadka muqdisho badankood waa ku taageersan yihiin waxaan sugaynaa doorasho wadanka waxa lagu badbaadin karo waa doorasho doorasho xor iyo xalaal ahaan raadinaynaa doorashada aan sugaynay oo hore aan uga niyad jabsanayno oo ah qof dooran inaan sugno qof dooran inaan sugno haddana ayadi in la sii curyaamiyo
رئيس الوزراء ما أقبل كرنه رئيس الوزراء تاريخ باقر ميسو رئيس الوزراء تاريخ باقر ميسو رئيس الوزراء قبوق إسكناف رئيس الوزراء قبوق إسكناف وحال مريا إن عبيجي حفيز كهذا شقادة تانجل وهرجرت ويلير وتانجل وهرجرت صحنا معهن رئيس الوزراء صح ما عن رئيس الوزراء صح ما عن رئيس الوزراء رئيس الوزراء دت كان أيكو إثيوبيان أنت سو كنها أي جوعان أي بنانك سو استاجي جرن بنانك يقرح له واحد وتاعنا ينو سو استاجنا ما عن ذهن وحواي إن عن موجينه إن عن وعفدو بكرين رئيس الوزراء دي قسقيال فرما جدنا أي بحده فرماجو وإن عالم يوحي وح كم يقل في الله لك صاروا فرماجة في الله لك صاروا الله أكبر الله أكبر الله أكبر أمد الصوماليات وحا إلهي أكبر يا إنو إلهي إسكسي هنوني إسكعليسية إلهي وحا كبر يا ملحوينها حين بدحليات كسو دماء إنو إلهي حق التصوح أوسا أمد أنها ويد عروس كيكا يدرين عالم كوحا كربنا إلهي سبتك أن يسوق بابين عالم كوحان كربنا إلى سدتك إلى سوق بابين عالم كنظر أن أي واو شقي سنا وأسير نقانا إلى سنا يا سومالي سوق هاي الهوية دارت إلى سكاك هاي الدين ملح وينا يا رسول سارة الله أكبر.